maanta waxa weeye bil xaqiiqda runta hadaan sheego waa maalin aad u qiimo weyn weeye chapter cusub oo ku saabsan taariikhda Soomaaliland baa bilaabantay maanta sababtay tahay intii hore waxaan ka shaqeynaynay intii hore waxaan ka hadlaynay ma taqaanaa dhisidda dib u dhiska dalka oo ku saabsanaa ama dhaqaale dhis ama ciidan dhis ama adkeynta nabadgelyada laakiin dhinacii dhaqanka fanka suugaanta taariikhda ururinteeda waxay ahayd waxaynaana hadda ugu horeysa maanta hooy lagu kaydiyo taariikhda maanta ugu horeysa waxaan anigu arkaa taas inay tahay yacni beej cusub oo Soomaaliland maanta ay bilowday weeye waxaan xusuustaa mowji madaxweynuhu xusuustay in kale beri dhexdaas ayaan ku yidhi madaxweyne xagga ma taqaanaa fankii masraxina waa iga maqan yahay anigu masraxaan markaa hadalhayo runta laakiin muuseemka iyo masrax iyo maktabadu intaba waxa weeye waxyaabaha dhaqanka weeye buntaana oo dadka yacni baraarujinteeda madaxweynuhu wuxuu yidhi meel aynu ka dhigno ma haysaa meel halkaasoo ahaan jirtay maxaa hayto sooyaan oo xagga wasaaradda xanaanada xoolaha ayay ka sheysa oo howlal waaweyn ay ku lahayd maxaa hayta sooyaal ku lahayd baan madaxweyne halkaa masrax inooga samay markaasi wararkaa ciidamadii waa galay ciidamadii madaxtooyada ayaan guriga ka siiyey ee bal soo eeg meel kale oo mataqaanaa aynu mataqaan ka samayn masrax dabeeta howlo kale iska soo galay meeshii jaanis la isma helin laakiin waxa uu madaxweynuhu hadda bilxaqiiqa dhisay oo yacni matxafka haddana waxaan ka mid ahay dadka matxafka mataqaan ka howlan baan ahay oo taariikhda matxafku dhinacyo badan bay leedahay waxay leedahay weliba khaasatan xilligan alaaba la ururiyo miyiga iyo dhaqankeenii laga soo ururiyay ayaa jirta tiim dhan oo matxafka ah ayaa ku faafay dalka gudi dalka oo dhan oo wax allaali wixii la helayo ay soo ururiyeen waxaanu kaloo bilownay waa agabkii waxaasi xaggii archaeologiga sidii loo ilaalin lahaa meelihii matxafka meelihii taariikhiga ahaa waxa weeye howlaha matxafka ku mashquulsan yahay ka mid tahay qodobka kale ee jira waxa weeye waxa la yidhahdaa africa marka qof waayeela dhintaba waxa dhinta maktabad baa gubata qof hadda muusaha inala jooga maalintuu inaga tago maktabad bay inaga gubanaysaa muuse hadda wuxuu qoray buug buu hayaa aynu u baahnay inu daabacno mar dhaweed baan la hadlay waxaan ku yidhi madbacadda qaranka ku daabacaysa meel kale geyn mayno madbacadda qaranka ee dowladdu leedahay ayaa buugga muuse daabacaysa haddii aan laydmo madaxweynuhu waa maqlayaa ka muuse cali furuur baa sheegay muuse cali furuur waxaan kasii horreysiiyey afrika marka oday dhintoba maktabad afrika marka oday dhintoba maktabad baa gubataa markaa muuse waa kaa maanta dhowr iyo sagaashan jir weeye waxbuu qoray waxna waa ka duubaynaa annaguna waxaanu balowday madaxweyne inaanu duubino wax alaale ciddii wixii waayeela weliba waxa hadda calaamadii ah inta aniga iga waaweyn baan taarget ka dhigtaa aniga daanayda iyo wixii iga yarabi lama soo digin mata marka waxa weye madaxweyne bilxaqiiqa yacni waa arrintaasu aynu maanta u joognaa waa taariikhi weeye bakuta sababta ay tahay waa markii ugu horreysay soomaaliland dhaqankeedii inay weel u samayso midda kale magaalada inaynu joognay hargeysa masraxa soomaalida ay isticmaasho oo dhan marka laga reebo ka banaadiriga ama ha lagu isticmaalo boosaaso ama jigjiga ama muqdisho xitaa masraxaan u bixiya hargeysaa weeye hargeysi waa hoyga heelada hargeysi tiyaatar bay u baahantahay laftigeeda sidaa madaxweyne aynu masraxaan u dhisnay labaduba ma kala hadhaan yacni ummaddan reer soomaaliland ummad hiba keyr caadiya lama ahayd maguta wax allaali waxaa haysa loo sameeyey soomaaliya ama mid kacaana ha noqoto ama mid shacayl ha noqoto ama mid qaraabi ha noqoto waxaasoo dhan magaalada aynu joognay ka soo baxeen maguta ama gabay marka waxa weeye mataqaana waxaad moodaa inaynu mataqaana aada uga mashquulnay madaxweynow oo aynu hawlaha aynu mataqaana inagu oo calan sidaa u ahayn
إن ما أنت ما تقانا حتى مركي دبور ديسك هذا دبور بركة كذب كواحد يقول ريسي فنك الصبح ده هرجيسك الصبح ده حد يهرجيسك يا هيد ومركي يقول ريسي ويجي مرة بعد بهرجيسك دبور دارشد هذا إرنا تشانس تالنت كده اللي يرد إنه يود على بور كأنه كشرة أدمو بلاني هاي بتقانا مركي هو يا ما أنت مسرح واحد شغله ما تحفك ودك يسفد الحوق لا كصعده بربر بدن باكو صعد او حق دقنكا waxa weeye dadkii miyigeeni dhaqsuu magaalooyaya haanti waxa ka dambeysay haanti qabada ahayd waxa ka dambeysay haan wuxuu ahaay birah waxa ka tii birtaad waxa ka dambeysay mid shirkaal ka dambeysay yaani miyigeeni maanta miyigeena iyo magaaleen waxa weeye waa isku mid weeye halkii dhaqanka ugu noqon lahayn waxa weeye xaq halkaas waa soo abaaroobaysa buuntahay marka imin dadka magaalada joogay madaxda ee siyaasiinta waxa loo baahay mutaqaasidii dhaqanka loo xoojin lahaa buunta ayaa loo ay aad iyo aad loo baahan yahay marka qolada madxafka aad iyo aad baan mutaqaana dhalinyarada madxafka shaqeynaysay taarta lixda dabaqa sidii aynu u buuxin lahayn ayaa loo baahan yahay dadweynahan oo halkan waxaan ka farayaa shicibka Soomaaliland cid kasto haysa wax taariikh ah cid kasto wax taariikh haysa inay ku soo sinto wax badan baa inaga lumay wax badan baa dibadda loo qaaday wax badan baa iska dayac u baabay ha lagu soo simo shicibka Soomaaliland ha ku soo simaan wixii alaba wixii qalaba dumarku wixii duwaagadahoodii iyo mutaqaamuuriyadahoodii hore iyo maalka maanta waxa soo wax loo baahay mutaqaana in madaxfkeed ugu deeqaan muqsan tahay aad iyo aad baan mutaqaana madaxweyne mar labaad iyo xukuumadda ugu hambalyeynaya arrintan aad iyo aad qaaliga ah ee qiimaha badan ee mutaqaana aynu u baahanayn It's never too late. مركا إلا هذه وحلا بلاوة. Never too late. Anyway. آدي يا بعدين السلام عليكم ورحمة الله.